قلت لك بدن هاوتك كتشرتا بيها وحويه بيها هاوتك وحوبه هي اقون كدوان دولكا كري اي سومالي لان اي عينو كنولا وحولي دباتوين بدن او ان ديغا مدى كري كلاكول مين وحولي اي مركا اقوه ريسا ديغا مدى هاوتك بيها وحلو غاريا وحي افر بقول او متر كبدن أفر تابقرة متر هدي لجوب جوريستو وحال لنا الصعدة لبعتوين كلا أو نيجرال وأي كم تاعي إن إلك هوتكو ووقت ير شقيه أو أحصلت معيت ميراه قاركود مركبة وحاب يحين الساعة صمير سمبام كبعش اللي يراهدو وحاب يحين الساعة عيد فاين سان اللي يراهدو أو اللي مقبات تاعه ayaa markiiba isku taxaysa wuxuuna u baahan yahay eelkaasi si constant leh in loo buufiyo waqtiyada aan u yar laba bilood saddex bilood markuu shaqeeyo awoodeenii ila weynanu dad runta isu sheega noqona awoodeenna qarab iyo awoodeenna wasaaradina ma awoodi karto inay ceelasha sidaa degdega iyo qalabkii iyo dadkii iyo imkaaniyaadkii waxa laga yaabaa inay ku yarto waxaan rabaa messagekan inay qolada reer hawdku si fiican u dhegeystaan waxa kale oo jirta in aanay hay-aduhu inoo keenaa wax awoodin inay ceelasha hawdka qodaan marka ay hawdka maqlaanna way wada xanaaqayaan maxay u xanaaqayaan waa awoodda lacageed ee loo baahan yahay meesha ceelka laga qodayo dhulka kale ee Soomaaliland saddex jeer ama afar jeer ayuu ka qaalisanaanaya ceelka hawdka laga qoday hawdka marka aan idhaahdo macnaheeda aan soo qaado waa from wajale ilaa iyo buuhoodle oo dhulka hawdka la yidhaahdo from wajale kor marka loo eego ilaa iyo inta laga gaadhayo magaalada buuhoodle waxay isku yihiin xaalada isku dhowdhow oo isku mida waxaa jirta ciid degdega oo aydan idinku aqoon ahaan hadda qofka marka loo sheekeeyo uusan qofku liqi karin oo ah wax la yidhaahdo moving sand oo ah ciid socota ciidda socota markiiba waxay jaraysaa keysinka waxa la yidhaahdo waa ilin ma aragtay laakiin dadkan geologiga iyo aqoonta iyo hydrologistka ku tarax tagay ayaa fahma oo garta dabadna ceelkii aad qoday saddex bilood ka hor baa lagu oranayaa kaysinkii baa qalloocsamay ama bahashii baa qalloocsantay ama kana sidaa dhacday waa aqoon aan dadka magaalada iyo dadka xoolo dhaqatada looga sheekayn karin horta sababaha badan ee ku gadaaman hawdka biyahooda waa ka magaalada burca la yiraahdo marka aad soo gaadho banka arooriyeed ka soo baxdo burca markaad banka aroori ka soo baxdo ayaa biyo kuugu dambaysaa riig macna leh oo la gaadho magaalada burco laftarkeeda waa waxa ilaahay abuuray oo lama xukumo dhulku wuxuu isku bedbedelaa si degdega magaalada burco aad aragtay toga wixii dhankaa ka xiga biyuhu waxay u baahan yihiin afar boqol waana qaraag toga wixii ka xiga galbeedna waa boqol iyo siddeetan iyo boqol iyo afartan iyo sagaashan macaane innagu ilaahay dhulka dee ilaahay baa awooda leh isagaa sidaa u sameeyey oo u dhigay marka mid kastaa waxay u baahan tahay aqoon dheeraada oo lagu aqoon dheeraada oo lagu xoogaa loo noqdo qolada hawdka ayaan rabaa bal inaan qalbiga u qaboojino oo ay fahmaan xaggii siciid sheegay dee wuxuu yihi batroolkii baa dhowey dee ciyicelin ilahay inaydoodi ka dhigo oo aad batroolka heshaanna waa ku ducaynaynaa laakiin biyuhu sababaha ay u dhib badan yihiin waa sababaha hadda waxaanu wadnaa oo aan maalin dhoweyd yurushef ugu yeedhay inay saddex ceel ama laba ceel oo ugu horeeya ay qoto
ولكن هناك اشياء اخرى تتحول الى المحدود التي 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 walla maamuli karayo oo qofku aan la oran karin ka dib yar oo la hubo way laakiin eerasha la qodaya probability ga biyaha lagu helaya waa 50% inta uu si shaqayn karaana waa 50% laakiin dhaamku hadii si fiican loo balan gareeyo waa meel biyaha saddex xilliyada roobaadka ilaahay ku gelinayo dabadeedna aad maamulan karto لكن dadku uqdad bay markii hore ka qabay hadda reer bood weero kale markaanu lacag taahayne waanu ugu taagweynay inaanu dhaamo dhisno may riig weeyay waxaanu keenay riig waliba nin deegaan kiilay yahay oo 1200 qaada qoda wadiyay 6 bilood in ka badan buu fadhiyayo laguma guuleysan wixii aanu haynay xogaaga ahara meeshii bay mareen laakiin maalintii hadday reer ood weynayaa dhaam noogu qoda uu ku filan lahaa waqtiyo aad u badan taara intaasaan ka leeyahay akhyaarta magaalada bender wanaag sidii ragu uga wada hadlay waa magaalo taariikhi ah oo taariikhdeedu waqti badan soo taarayd magac dheer leh وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أي أنا لكن لك أن أنا لان واي أن أنا أقول لك أن أنا أي كف همان وحا أن الدولة أقول لك أن أنا أقول لك أن المدوي على يربى لك يعني الله بقول عم بدناي ذي ما أوران كرو هود هلا قعد سبب تقول لقوم جاري والله يا بامر كان نكى ذي هود كه إنه أوقاته إنه نكى وزير كه ذي دين علله هذا الله بقول مثل العكس لقوم بحنا يا أي تحي يا أبا أوران كرو هود وين هلا قعد وحاسس سارين أود إن شاء الله waxaan awood saareynaa in hawdka talaabo siyaasiya oo dawladdu u dhantahay iyo dadka shicibkaaba inaynu oo kuwaasi hadda labada eel marka la helo biyahooda oo la gaaro dabadeedna wixii ka dambeeya laga cabir qaato oo la ogaado hawdka sida biyaha lagu waraabin karo iyo riigaga sida looga qodi karo markaanu labada eel tijaabino oo hadda la xayeysiiyeyba oo aanu mid u dooranay meesha la yiraahdo oodweyne maadaama aan waagii hore wasiirka ka ahaana aan isku dayay ayan suuroobin laakiin bal oodweyne goobtii hore ee aanu u dooranay wasaaradda iyo qolada waxaa ku dhex jira sababtoo ah oodweyne ka yara fog yahay ceel marka anagu qolada wasaaraddu waxay leedahay waa in loo dhaweeyaa si haddii ceelku guuleysto oodweyne biyo uga marka qolada hawdka ayaan inta badan la hadlayaa hawdka siyaasad baanu ka yeelan doonaa wixii la qabanayo priority-na iyagaa noo ah waana la waraabinayaa laakiin waxaa laydinka baahan yahay qaybtiina nabaddiina nabadgelyada iyo in waxan aynu isugu imaanayno waxaa hogaaminaya oo dalladan oo dhan hoos tagtaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil xil baa ka saaran dowladnimada iyo nabadgelyada haddii aydin intaa maanta bender wanaag aanay nabadgelyada ahaateen annaguna ma nimaadneen cid kalena ma timaadeen waa laga carari lahaa ina ka damaadiya la odhan marka waayaha waqtiguna weyna soo mara gobollada bariga kuma marar badan baanu siciid sulubwaakan waqtiyo fara badan ayaanu dhibaatooyinka iyo in dowladda reer Soomaaliland iyo laascaano disbiyuutka iyo
ما همركي كواد ومرر بدن أي دولة تدي بقى صباح ذي مرر دبنا دبنا أوتقنا كما دوانا دون تقوى خير ويا هاي وقت قنا وإسك إيمانية مركا يلا قد هذا سداسان رنتي أجرنا يا عليه وهلكن وحن هلكن ما نبى نكسر دوينني نبضة ولا سعت سما ها على رجع أنا يدرى ولي يوم ما نتها للسعودي أيانه هين عبد الله إسحاق ما نتها مري قل يا كلنا وكذا بتشيلي مركا سداسان وجواب بدن قرب هذا نشوفه، مارك أنا وضد ملك استا، إيه وقت جاي إيه وياها إيه له، مارك دام كنا والله وضد هذي، وحنون ورانا يا إلهي هيدين بركةي، يا إلهي بركةيو، أقول هاني سياسياً يوحى اللوغة ورانا كريوال يجري، هذه أذبان وقف رحسن هاي، هنا النقطة ما رنتي يقول يسورير بندرونا جاي بيفي عن عبان، سدوا شجعي اسمها واحدنا. دي قيمة بضم باب الله الصعودة أو كلا إيا تاغيرو قاسبادة ها مغالة دا وانو عطسانا إنا هدي إلا هاي نبتا إي دايو مسكح دا عنو كو هاينا إنا وحانا تشعر هاي إلا المغالة دا جييو قاسبادة ها آبان دي السلام إياه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.